قدوميها حسبك معارضك وداني مداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا تعسود ري اهلك قرابتي اصحابتي يا قرنك سومالانا وكبحي الله هون حريست مرحوم قران محمد باشا حاجي حسن او كغيريودي دلك انجليزكا قدوميه وحاو كسفي مرحوم كاين وها اودي وين او كسنتنا قرالكا وايينما بدن الله سمترس نما يحلك سنمنا كعانها وحانا وشغين لغو حسوسن دونا قيميه ولها قرن كيسا يا قرالكا كيد كمغورانكا اه اي وغتغي امدا سومالدا soo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in marxuumku ha dhanyaradii halgankii dib u xoreynta dalka qaybta weyn ka soo qaatay isla markaana ay ka mid tahay waxyaabaha lagu xasuusan doono allahuna xariista marxuum qoraa maxamed baashe xaaji xasan ayaa ku geeriyooday magaalada london ee dalka ingiriiska habeenimadii xalay toole maxamed baashe waxa uu hore u soo noqday saxufi soo kalena waxa uu ahaa qoraa caan ah isagoo qoray buugaag kala duwan oo ka hadlaya taariikhaha kala duwan PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg appka PayC. PayC.